وضياشي واح قرد كقبل كقبلي يا تاجر جوان كل جوها كنا يعد بحياشة ضرشة الشمالي لان سيدا فافاين تور كاسو إنه كوسادري يوريها نقول ذلك عسى داي معلم بمعنى تكتم بإسابات تباسين كتير تقبل كني قبلي أي كروس أو كعيسا أي واح معلمي ودم بيقير دان خوك دي كسو يرس تدك وقولي يكون نولي تحور دقاتة يرير قراغ أيو حيامي أي كسو حيامي أفر تتاكو كوبي يهي قبل كني قبلي يغو قير دان تدك عسي كسو يرس أيو وعبك تهي xanuunaha la leh xoolahooda iyo arruurtoodaba iyadoo ay shalay gaartii mudan tahay in dhaqtarka weyn ee magaalada Gebi la soo gaartay dad arruuradoodu u dhaxayso 8 ilaa 6 jeer arruurtaasoo abaarta baasan ee deegaanadaasi ka jirta daran yihiin waxana hana xaaladda arruurtaasi ka warbixiyay agaasimaha guud ee isbitaalka weyn ee magaalada Gebi maayka magaalada Gebi Maxamed Amiin Umar Cabdi iyo guddida abaaraha heer gobol ee magaalada Gebi iyagoo guddida abaaraha heer gobol gobolkan Gebi ay baaq cod dheer u direen hay'adaha internationalka ka shaqeeya guud ahaan geeyga Soomaalidu ay degto goobtii isbitaalka guud ee gobolka Gebi halka waxaa fadhiyay 6 arruur ah oo ilmaadeera 3 wadin ay ugu walaalihiin runtii markaan baarnay isbitaal ahaan waxa ka muuqata nafaqo darro aada raad aada isla markaa mar hadday nafaqo darro timaadana xanuunada iminka lixduba ay qabaan waa off oo markaanu dhageysanay xaaladoodu baarnay waxay ku tusaysaa lixduba inay qabaan off ama waxa la yiraahdo low respiratory tract function taasina waxay ku tusaysaa inay jirto nafaqo darro aada sidaa daraadeed waqti xaadirkan waxa lagu daweynayaa isbitaalka guud ee Gebi alxamdulillah dawadiina waan haynaa waanuna waxyaanu qaban karnaa waanu qabanaynaa waa ka mid ah xubin guddida heer qaran ee jamhuuriyadda Soomaaliland oo halka kula kulmay xaaladan waxaan dareensiinayaa madaxda qaranka iyo guddida abaaraha oo u xil saaran arrimahan degdega ah inay bilaabatay waddo lagama maarmaan in gurmad loo sameeyo oo kusoo aaga ku beegan gobolka Gebi inay caruurtaasi iyo waalidkooduba runtii xaaladooda caafimaad ay adag tahay waxay qayb ka yihiin dadkaynu ka dayrinano xaaladooda nololeed ee khaasatan dadkii waqooyiga u qululay si ka muuqata runtii nafaqo darro badan oo ay keentay gaajo ayaa dadka haysa waxay ku tusinaysaa heerkay marayso xaaladda abaaraha ee ka jirta gobolkan Gebi oo runtii ah xaalad aad u adag waxaan ku xig lahayd un ilaahay dee xaggiisa mooyaane in daynu dhimasho ugu tagno ayaa noo soo sheegay caruurtan iyo qoyska ay ka tirsanaayeen oo ku dhibaataysan meshantooga Turkiga la yidhaa waana dadkii xoolaha iyo nafta gubanka hoose la aaday oo halkii laftooda ay tageen ay abaari ku heshay imikana soo bixitaankii xoolo way dhammaadeene bal nafta uun lala soo baxayo labadaa qoyse faamiliga abay caruurtana ka tirsan tahay sidaa ka muuqata timahooga iyo madaxooga nafaqo darro ayaa ka muuqata midyaha ka maqashiinaya hay-adaha u xil saaran caruurta daryeelkooda oo UNICEF ay ka mid tahay WFP ay ka mid tahay UNOCHA ay ka mid tahay oo loo xil saaray inay dadka wax u qabtaan WHO ay ka mid tahay afarta hay-adood waa kuwa qaabilsan ee Hargeysa fadhiya waxa la waxay qabtaan ma jirto waxa weeye waxaanu ka jeedin doonaa bayaan cad baanu ka jeedin doonaa caruurta UNICEF ay ka mas-uul ka tahay UNOCHA mas-uul ka ay ka tahay WHO mas-uul ka ay ka tahay xafiisyada daaraha dhaadheer ee fowqeyda ay kaga jiraan Hargeysa ee anay war ka haynin dadka in loo establish gareeyo collection points relief loo establish gareeyo oo shaqadooda ay qabsadaan haddii kalena shir jaraayid baanu qaban doonaa waanu ku ceebayn doonaa waa adiga arkay dhalinyarta waad arkaysa weli hay'adii ku shaqada lahaayeen lacagta ku qaadanayay wax arkay ma jiro warna uma hayo Cali Ibraahim Kacase warbaahinta SBC gobolka Gebi.